وحاسي habsami u socota dhismaha wadada isku xidha gobolka Sanag iyo gobolka Togdheer Mamulka Dagmada Garadag warkacay maayirka Dagmada Garadag mudane Faarax Aadan Ciise oo heliyo xogaha fulinta dawladda hoose Cabdiraxmaan Jaamac Ducaale iyo madax dhaqameedyada degmada oo gaadhay goobaha ay sidii xawliga uga socoto wadada deegaanada Dagmada Garadag xukuta ayaa ka marqaati kacay xawliga u socota wadada iyagoo dhanka kalena beeliya sidoo kalena raaligelin ka bixiyay Kamida maamulka wakaalada horumarinta wadooyinka warar ay mas'uuliyiinta iyo madax dhaqameedyadu been abuur ku tilmaameen oo hore qaar ka mid ah warbaahinta uga maanta fasaxay islaamka arrinka waxa leenahay khalad baa la sameeyay khaladka xaalay booliska bixinaa dhalinyaradu waa joogtaa si khaldan baa wax loogu sheegay meel kasto horumar ka socdana dad xaga kale u jeedinayo cawajka uu ridayaa way jiraan waxa leenahay khalad baa la sameeyay xaalay booliska ka bixinaa shaqaaluna wax khalad oo leeyahay ma jirto sida loogu tala galay ee ahayd ayaa wadada ku socota tartanka ku socota wadadii war aan habboonayn ayaa ka baxay midiyaha oo sheegaya inaan wax wada la yiraahdo aan ka soconayn degmadii Garadag iyo degmadii kale la isku xidhayay waxaan halkan kaayaga maamul ahaan kaayaga reer Garadag ahaan waxa garadka iyo waayeelka aanu u sheegaynaa in inamadii yaraa ee dhalinyarada ahaa ee warka beenta la dhisay ay maanta goobjoog yihiin warkeenay midiyaha ka hadleen salaanka bacdi waanu salaamaynaa aad baan salaamaynaa arinta waa sida la sheegay aad baan in badan waxaan raali galeynaa maariin ku xigeenka wadada arintaas arin khalad u dhacday bay ahayd xaal iyo booliis baan ka bixinaynaa maarayo waa wixii uu xukuntoon baanu nasiinaynaa wixii maarayo xukunto oo degmada Garadag ka xukuntu leeyahay aad baan arinta kaaga mahadcelin kaaga xaalka waxaan salaamayaa wixii reer Soomaaliland oo dhan waxaan kaloo sheegayaa war dadku inuu khaldamayaa oo way jirtaa waa la khaldamayaa wixii khaldamaade xaal iyo booliska bixiyaan habeen walba waxa taagan oo cambaarayn la taagan rag waaweyn oo garaada sheegta oo suldaama sheegta oo nabadoon sheegta oo madax dhaqameed sheegta baa waxay cambaaraynayaan habeen walba waxaan jirin bay buunbuuninayaan oo Soomaaliland bay la legdamayaan Soomaaliland wixii loo soo maray dadka ay khusayso reer Soomaaliland oo dhan ilaa ka daar nimaan dib ka soo marin ma jiro markaynu Soomaaliland noqonay dawladnimo samaysanayna nimaan seexanin ma jiro anigu waxaan habaaraya hariyo habeen wixii xumaanteeda sheega Soomaaliland ka dhacay waa arin ku dhacay qalad u dhacay qaladna waa markii la qabtaa waa maqlaysaan oo inamadii warkoodii wuu cadaaday ka waayeelahan anaga waxaanu raaligelin ka bixinaynaa arrinkaas sida dabka ku soo baxay baanu ka bixinaynaa raaligelin ka bixinaynaa wadadiina waa aragtaan Waraan Maxamed Raan telefishinka caalamiga Aerial TV Dagmada Garadag.